xaq lagu qaabada aan ku dhaartay Soomaaliya waxaan idiin sheegay oo dhan waa run. Allah ayaa iga marqaatay inaan kalmad been ku dareenay fiyuusna aan ka raadinayn aniga ogtay YouTuber ma aheen. YouTube-na aniga kuma jirinin. Beentana ma aqaano waa xaaraan beenta Ilaahay baa iga xaaraantimeeyay. Beenna ma sheego waayo addoon Alla ka dambeeyaana. Addoon inuu Ilaahay ka dambeeyo og oo Ilaahay xisaabinayo oo Ilaahay awooddiisu ay weyn tahay oo Ilaahayga qaalqadirka uu joogo oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay beenta xaaraantimeeyay. Muslimka inuu Ilaahay beenta ka xaaraameeyay baan ogaa. Wallaahi alcadiim inaanan been xabad beena ku dareynin. Waxaa jirtay Samsam gabadhii la dhahayay markuu garaacay Walanuur oo garaacayo dilayay gabadhii taleefanka isoo dirtay oo qaylisay oo tan gabadhaadi waa la dilayay. Samir Ilaahay indhi sheego ma jirteenka ay xagar dheer bay hooyaday la deganta Walanuur baa qabay wiil bay u dhashay uurna way lahayd markay isoo qayl dhaamisay oo gabadhii intan ka yaatay u diray Alla iga soo badbaadiyo gabadhii kararay bay haddana gabadhii isugu tageen Samira ahayd gabadhii Samira ahayd uurkii gabar bay ku dhashay markaasay dheen gabadha waa wacal Walanuur gabadhan gabadhaanu adiga kuuma dhalin gabadhaanu naagtaanu adiga kuuma dhalin waa naagtii Samsam naga xoray soo hodan ugu soo dirteen naagtaan fur ayadii gabadheedana isku saar wiil kale kareen markaasay intay isugu tageen oo dacwad dhuga ka dhigeen oo lacag ku bixiyeen gabar masaakiino ayadiyo iyo faamilkooduba ay joogaan xagga dheeran qofna usoo dhoofin qofna kanada u imaana qofna dibadaha u imaan bay ahaydo ilma yarar hooyo haysatay ugu weyneed xoradeedii ay ahayd intay isugu tageen bay ku yiraahdeen maya gabadhaadu waa wacale dheeman gabadhii la dhahay oo dhashay oo Walanuur tahliil diini ka dhalay oo reer tahliil diini ahayd bay dhahan waa wacal oo isugu tageen oo intay isugu tageen oo gabadhiina la furay bay dheenaya iska tag wiil kale noo reeb oo wiil kale ka reebtay markaas Walanuur yar gabar anigu maxaan ku falaaya gabar anigu marmanaya wiil kale aan dhal gabadha ciday ka dhashinaya lacad oo saddexda dalqadood siiyey gabadhii halkaas inta hooyadood xoogaa lacag isugu arursay boosaasi u haajirtay wiil ina adeerkeedu Ilaahay intuu samca samaadka uga soo diro ma jeerteena oo ay rogmanaayadii gabadheedii guursaday buu la aaday Sweden soo Ilaahay u nabsi bixiyay ma aragtaa adoon rabbi la looma dardaar weliya canabay adoon rabbi la weliga ha u dardaar welinin awooddii ilaahina intaad ka soo tagtaa isku dayn adoon xun oo uraaya naag xun oo uraysa baarada baan iska dhaqi karno timaheeda baan shalaysan karin jareerta ah timaha jareerta oo uraaya horta iska shalayo iska nadiifi kilkilahaaga uraayo baaradii xirigu galeena iska dhaqo iska nadiifi shunkaaga uraayo la xiirin oon la xiirin oon la dhaqin oon la nadiifin oo ninkii caad cal dhabar kugu nucayo kaaga tago hantadii maalkii ka dhacay horta intaas dollar store-ka inta ka dhaxlay Walmart-ka lagu gadaa wax shunka lagu xiiray inta ka soo gadatay horta iska xiro iska nadiifi maanta oo dhan diracad warka ku daldalayso jikada ku joogtayna inta qubaysatid oo shaambe iyo doobo shaambe iyo saabuun ku qubaysatid oo iska bedesho waxaad jikada ku jirtay oo dhadhar nadiifa soo xiratid oo uunsi shidatid oo cadar marsatid oo jareerta iska shanlaysid taa waa la marsadaa jilcisaa la marsadaa timahaaga duu jareer Alla ka dhigay annaga jareer Alla nama siina jareerta meeshaad kala timid nama naqaan hooyaday aabay jilaacbay ahaayeen inta jareerta iska shanlaysid oo daa jilcisa iska marisid gabar muslim oo islaana oo ashahaadata oo salaadtu ka toorta noqo Allahu akbar dhaalihi ku abuurtay u sujuud allihii ku abuurtay u sujuud horta bil aadana ku dhignaan maanta oo dhan bil aadan ku nacay oo uf ku yiri uf oo urkaaga dadka gurigooda uraaya dadka gurigooda janjidna horta adigu ma iska waraysaa saa u uraysid na adigu saa u uraysa mays ursato ma ka waraysa say shunkaagii siilkaagii baaradaadii kilkilahaagu u uraayaan mays ursatay mays urkaagii baan gurigayga kuu keeni waayo guriga Samsam ku gay waayo afar qolba haysata Samsam oo saddex cunug ba haysata waxaa jira urkeeda musqushina hoos bay ugu taala urkeeda bal halkaana ku dhaqdo ku nadiifiso saddex bari markaan sir baa qubaysata waa dhaqata ruucdeedii shiidkaydo soo gateen waa ku sii barafuunna waa kuu soo gada cadarna waa kuu soo gada bal inaad waxfaantida urka iska dhaqadid miyaad iska dhaqaysaa iimaanka samca samaawaadka kaaga xirana inaan lacag ku raadiya waa leedahay inaan lacag ka raadiya saalax baa kuu shaqeeya saciid baa kuu shaqeeya faadama baa kuu shaqeysa kuma anfacdo ma dhargaysid waa baahanta yaa fiyuus ku raadiya maanta yaa faskeed shalaxa ku dhigareed waa la israxay naa lama sarxana jacaylkaa sixir ka daran jacaylku waa mid sixir ka daran horta kaale dadka isjecel oo istoorto oo isjecel oo israbo waxay ugu mashquulaan naa dadka isjecel maxaa dhexdooda aad u gashaan naa dadka isjecel maxaa cadow ugu noqotaan naa dadka noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo jacaylkooda wato ilaahay farxad siiya ileen markaad qof adigu aad qofaad jeceshahay aad hesho asaguna ku jecel ilaan farxaddii adduunka aad haysataahay maa maxaa kaasay rabaan inay farxadda ka burburiyaan oo usoo qalab qaadanaya waa sirxay waa la naa weligan laydima jeclaanin malaa weligiinba laydima jeclaan noloshiisa noloshiinna weligiinba wuxuu jecelmeedna arkin jacaylka adduun weynuhu ka jiraa aan lacad baa uga taagan jacaylka adduun weynaha qofkii ku jecel baad jeclaanaysaa qofku nece ma jeclaanaysid xaasid ma jeclaanaysid cadow ma jeclaanaysid jalas ma jeclaanaysid uska uraayo ma jeclaanaysid ruufiyaan ma jeclaanaysid qayaanoolow ma jeclaanaysid xaasid kufaar aliya rasuulka furto hilibka doofaarka cuna ma jeclaanaysid qof muslimna oo muumina oo helo salaada oo kuu qalmo oo qalbigaaga daqa kaasaa la jeclaadaa
jacaylku adduun weynaha calan cad baa uga taagan. Jacaylkuna cadow maba waayeba, sidii saba cadow jacaylku ma waaye canad. Miyaad imanaysaah? Waa ku nacay, anaa ku nacay, urkaagii baa nacay, rufiyaanimadaadii baa nacay, xaasidnimadaadii baa nacay, qurunkaagii baa nacay, uskagaagii baa nacay, urkaagii baa nacay. Qasamaha jacaylku waa ku nacay, ma taqaanid? Waa ku nacay. Adigii caaldharba waa idin nacay, ha iga sugunina. 100,000 cimr haddii Allay gaarsiiyo, 100 sano oo soo socota hadda hadduu Ilaahay inoolaysiiyo, lagama yaabo inaan blogged ka qaado ama aan halow idin dhaho. My love my sister, my love my sister. No my sister. No anymore my sister. Mihanuk walaashaada. Kasootag. Walaasheeda yareed. Oo ayada ka yareed. Oo deeqal dhahay u dhimatay Allah u naxariistay sidii looga ugu dhiganeydo YouTube-ka ku bilowda soo dhigtay. Waa daadiga yareed. Allah u naxariistay way dhimatay. Ba YouTube-ka soo dhigaysay. Way fiis ku raadinaysay. Kasootag ninkii ilmaha ka dhalay ayada. Oo ilmaheeda aabbeeda bay fiis ku raadinaysaa YouTube-ka soo dhigtay. Kasootag gabadh yareedo abtigay dhalay Cabdiqani. Allah u naxariistay. Waa Cabdiqani dhintay saad isugu tagayseen oo u dilayseen oo u cunayseen oo u gurmayseen oo saa ugu hayibayseen oo saa u cunayseen oo walaalkiina dhalada ka saarteen oo ku meera atiraadan oo sidii dameerta u garaacayay baa maalinta dambeyta itriya makaahilay wariya makaahilay gubtay oo holcay oo silcay markaasuu makaahil dhinacyada kasoo istaagay. Markaasuu wiil makaahila inta uga imaaday Australia oo meersaday ba horena u wata oo ku yiri anaa kula dhashay walaal. Maantana hodan saad u cunayseen oo u raamsanayseen oo dhiigga uga jaqdeen oo sokor ugu rideen oo dhiig kar ugu rideen oo ula yaabanayd buu walaalka jecel soo istaago yiri anaad la dhalta oo idinka xoreeyey. Markaasoo dabada ku dhiganta dabada waa la sirxay. Laima sirxan, laima sirxana. Ilaahay baa noloshiinu uskagiyo qurunkaa idiga dhaafiyey. ilaahay baa iga keen xoreeyey. ilaahay baa maskaxdaydii aqligaygii i caafiyo oo yiri kalaxu kuwaan walaalaha maahan cudurka ah ma faantay. ilaahay markaati buu ka yahay markaati afrika iyo aasiya. intaad samsam iyo aabeed kala fogeynayseen, intaad samsam waa dhimatay lahaydeen, samsamna aad ku lahaydeen aabaha waa dhintay cabdirashiid aadan calimi, intaad ku lahaydeen gabadha dhigoosheeda miskiinta aabaha waa dhintay, aabe miyaad leedahay? asaga markuu idin soo wacnay gabadhaada waa dhibatay, gabadhaadi ma noolaad dahayseen. ilaahay soo ma jooga alle? maala awoodiisaad hor istaagi kartaa? ma ilaahay awoodiisaad celin kartaa? allah iskale adduunka canabay, allah ka taliya. ilaahayga subxaana watacaala, ninkuu cood siinayana cid uma soo tuugo, ninkuu cag iyo fayl goynayana ciidan uma doonto. ilaahay waka idinka xoreeyey samsam. aabeed iyo ayadi waa seleen, walaaleed iyo ayadi waa seleen. wataa maanta tolkeed loo bogay oo dhan ay dhacyada ka taagan yihiin. gabar shiqaalo loo bogay noqotay, kuwana kuu saaray, kuwan waa dhulbaanta, waa maxamuud garaad tolkeed. saas sida aerokobtanka u taagan yihin tolkood. saas waxay ogyihiin inaan walaashoodahay, inaan gabar daarood ismaaciil ahay, inaan gabar ilmaheeda ku filan ahay, inaan gabar ilmaheeda korsatay aanahay, inaan walaashoodahay. saasay garbaha ii hayaan. ilaahay baan kuugu dhaartay. ilaa ila tiriyana saasay garbaha ii hayeen. dhulbaanta ogyihiin meel alla meela jooga sida aerkabta kaba saa ii kortaagan yihiin. haddaad umalaysa ilmahayguna cilla joogaan, alnima joogaan. anigu ogaadeen ruufiyaan kenya oo ahleeta beesa yaqaanana ma guursan oromo itoobiya ruufiyaan oho maalin walba walaalkeed xiraysa walaalkeed xabsiga geynaysana ma guursan ee gobgob u dhashay baan guursaday ilmaha u dhala ma fahantay. shiiqaalna waa dad la yaqaano, wadaado culumo ah. reefiq cumar waa la yaqaanaa, waa dad muslina, waa dad shiiqaal loo bogay waa la yaqaanaa, waa dad muslina oo ehelu salaada oo bunkooda iska duuda oo muslinka xariiriya oo muslinka cabdirashiid aadan cilmi 100 mareexaana 100 buusaa garbaha u ahayaa oo ogyahay inaysa diyaalkii dimaashiyaalka ay yihiin oo sidaa u garbaa adiguna adiguna qurun inaad tahay urayso uskagood dexer meel walba ka galay. waxaa tiri gabadhaadi waa dhibatay intuu kusoo wacay dumaashiyee taleefankii odanaysii dumaashiyee gabadheedi inaan la hadlaan rabaa taleefankii sii. waa tiri gabadhaadi waa dhibatay taleefankana uma siinaayo. gabadhu walaalkii walaashiis dhashay waa tukuladigan alberta hilmonton oo ku tiri ee taleefanka maana sii soodanay may may gabadhiin waa dhibatay ma noola awtan watan agtaaday degantahay waa dariskaaga. adeerkeed maraykanku kaa soo wacay cabdicali jiitaa kusoo wacay oreysiya xuseena oo ku yiri oo cabdirashiid aan cilmi saaxiib yihiin baa ku yiri taleefankii gabadhaan keen. gabadhiisi waa dhibatay horyaa taleefanka hodan inay kuma siinahay taleefanka hodan inay maaqaana. soo xaasidnimo maa waxay kugu jiray? soo xaqdinimo maa? waxaad cunugii aabihii u kala fogaysay? waxaad cunugii ilaahay ka beeray? aabihii uu cunuga ka beeray? waxaad u kala qalinaysa u kala foreynaysay? soo xaasidnimo iyo uskagnimo iyo aynimo iyo nijaasinimo aa u dhalatay maa? takalno sidoo kale tacaal dheer haldheerna sidoo kale hadaad qof muslin u tahay, hadaad qof islaana tahay, hadaad qof ashaadana ay tahay, hadaad qof imaan la tahay, ilmihii aabood waad isku adhoweyn lahayd, waad isku xariirin lahayd, ilmihii hooyadoodna waad isku xariir waayo dhexdooda boosba kaagama banaana.
boos kaaga banaan ma jiro ilmo iyo aabahood iyo ilmo iyo hooyadood boos kaagama banaana dhexdooda boos kaaga banaano ilaahay abuurtay ma jiro tiisa daryeela waxaa la yiri baa tu kale ku dara qolaala shunkaaga uraayo daxaligu galay iyo kilkilahaaga uraayo daxaligu galay hadday cid urtay aduu shunkaaga kilkilahaaga daxaligu galay aadan cala dhabarna urkaaga markuu adkaysan waayo ku furo kaa tegay deeq maxamed ciisen urkaaga markuu adkaysan waayo ku furo kaa tegay markaasaad maanta waxa ku guursaday iyo waxa ku rabaa iyo waxa ku kugu falaayay midna ma laha walaashaa hodana intees kor ku dhacday hilibkeeda uu hoobtay oo ilmo kor isku jirta oo single mom walaalkeed leetar qadar oo allah soo diro yaraanaa ku jecel ayaduna ta xaqabay walaada wuxuu jecelinay jeclaato walaalkeed oo allah soo diray ma jecelkaad cadow ku taha na ma jecelkaad cadow ku taha lacag igu ma lihid hanti kaama dhicin kuma rabaan ku ori waa ku nacaan ku ori haddaadan jecaylka cadow ku ahayn oo cusri aadan ahayn cusri qalbigii laabta ka jiran maxaadna kaa dhex geliyey maxaad noogu mashquushay maxaad anaga shaqa nooga dhigatay maxaad fiyuus noogu raadinaysaa madalahaaga u shaqo tagtid kanada waa hodan waa rich meel kastaad lacag kasoo helaysaa meel kastaad ka shaqaynaysaa markaad aadan ilaa cala dhabar kuuma shaqayna waa adiga baska soo dhaqaay waa adiga guryaha soo dhaqaay waa adiga habraha dheeberka ka bedelaayo aadan cala dhabar ku biilaayo iyo faamilkiisa yaa maa shaqo tagtid ilaan qalbigaa ku xanuunayo qalbiga lacagtii hantida waa laga dhaca waa maseerta markaasaad hodan hodan ilaahay baa hodan ka dhigay ilaahay baa rich ka dhigay xaga xagan hodan uf bay ku tir uf taleefankeedina blog bay kaa saartay albaabadeedina way kaa xiratay ilmaheedina taleefanadoodii blog bay kaa wada saartay hal qof oo idinka neefinaayo malaha haddaad labadiinu isjeceshiin oo labadiinu israftaan oo labadiinu walaalo tihiin yaa habreer waxaa la yidhi hooyo anaas lahayn maxaad gurigeed u tegi weyday maxaad ilmaheed usoo salaami weyday maxaad usoo fiskareen weysay maxaad adinka gurigii samsam gurigii samsam baa guriga idii noqday ood isugu timaadeen ilaan gurigeeda ma tegi kartaa amxaarkii baa jooga amxaarka ku cunaayo kugu soo boodayo ku garaacayay iyo labadeed wiiloos qadar iyo maad ood dhahaysa intuu kaarka iga sawirto lacagta igala bax sawilkaada barata waahayd mahan qadar waxaad dhahaysa intuu kaarka bigtarka qaatay ba lacagta igala bax yaa sawilkaaga maaha ayadoo hadday dadnimiyo dameer iyo iimaan laaday wiilkaaga markuu baahno halkaa jifooda tiri walaalay wiilkaygiwaa baan walaalay wiilkaygiwaa baan laba boqol oo dollar uge oo labadii boqol oo dollar usoo qaado kuri kaali wiilka igee gurigiisa intay labadii boqol qaata kusoo adeegata hadda iyadu lacag haysato oo riij tahay ilmaheed raashin uguma kari lahayn oo intaa taleefo kale iisoo dirtay ma dhihi lahayn wiilkii lacagti looma geyna xilliga intaa tagsiga adreska iisoo tagsi garaysid wiilkaaga ilahay markhaati bu kaya aniyo jeceble inaan lacagteena u geynay raashinna u gadnay jaakeedyadeydii kabaayigana aanu siimno siinay ilaahay markhaati buu ka yahay gaajoy xagee baad lacagta ka keenaysa aad diraysid xagee baad lacagta kan wiilkaaga baa gaajo bakti oon jaakeedkaygii kabahaygii anu siimna anigi jeclon siinne xagee baad ka keentay wiilkaaga baad kunkii dollar oo london oo maxkamadda uu kulahaa ka dhigi weysi wiilkaagii baad london keensan weysi wiilkaagii baad maxkamad la istaagi weysi maxaad anigii qabanaysaa nin tiisa dayacay baa la yidhi tu kale kuma daro walaala taadii baad daryeelan lahayd taadii baad haysan lahayd taadii baad xafidan la'da taadii baa saa u kala daadsan markaasaad maa turan hodan hodana waxeed inta soo aroorsatay saa saa hoona halkaa la fadhida oo uf urkiina sanka ka qabsatay qurunkiina yaa soo walaasha xaawo mahayn waxaad i dhahaysay diisis bay qabtaa ku dhawaana ka carar sooyada mahayn waxaad i dhahaysay diisis cudurka la yiraahda qabtaa jabtada soomaalida u yaqaana bay qabtaa lubli baa u keenaa ka carraa ku dhawaane sooyada mahayn waxaad i dhahaysay yaa xaggee baa kuuroon yaa dhaaftay yaa dhaafaysaa hooyadii adiga ku dhashood calooshaada ka timid soomaahin waxaad youtube ka soo dhigaysaa canabay hooyadii adiga ku dhashay soomaahin waxaad youtube ka soo dhigaysaa canabay yaad dhaafi kartaa qofkeebaad dhaafaysa maalinba hilibkaaga waad saa u jaranaysaa islaamka maalinaad cunayso jaranayso ku dhigan tahay maalinaad ehelkaaga jaranayso maalinaad hooyada adiga ku dhashay jaranayso maalinaad walaalkaaga weynaa miskiinka aabaha dhale gabadhu qabay oo dumaashida ahayd aan ka xishoonayn jaranaysood leedahay waad jecertay waad jecertay aadan caldhabarna uf dhaabal horta qubayso oo kalkilaha iska dhaq oo shunka iska xeer oo kalkilaha timaa kaaga yaala iska xeer oo jareerta injirta kaa gashay saas aad u tuuraysa iska dhaqo iska nadiifi cid aad caydide adigu bal horta isa nadiifi nadiif iska dhigo horta shunka iska xeer dollar stoorka inta ka dhaxle walmarkigu yaala waxa shunka laysaga xeero ma fahanta ilahay baa kanada ku keenay ila haddana waa soo uraysa ur ta kalena cudur baa ku dhacayana waa uraysa uf nacalad ilaahayna samca samaawaadkeed kaga soo degaysa nacalad ilaahay baa samca samaawaadkeed kaga soo degaysa naaba eeba hataad cerka tagtay hadaad dhulka tagtay lagama yaaba inaan jeeble iska furo iyo inaan jeeble ka haro iyo inaan jeeble ka dabatagay lagama yaaba jeeble ana labadeeda garbood madaxoodu saaraya korkoodu saaraya aniguna labadiisa garbood korkiisan saarana alxamdulilah
الحمد لله دمو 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 اهل قدوغو علوشا كاسو دعده.